bismillahi axmaan iraxiim waxaa booqasho aateaa maalmood kusoo gaaray wadanka jarmalka madaxweynaha federaalka soomaaliya dr xasan shekh maxamuud ujeedada safarkiisu waa labo qaydood bay ahayd qeybta kwaad waxay ahayd bartaqaad uu ka helay madaxa ugu sareeya dawlada jermalka cansularka inuu la kulma iyo dowladiisa iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada francafor oo looga hadlayey maalgashiga wadamada africa iyo jarmalka oo sanad kasta amadaxweyne katirsan madaxweyneyaasha africa lagu casumo sanadkaana nasiib u yeeshay madaxweynaha soomaaliya safarkii ugu horeyey maalinti ugu horeysay magaalada barlin wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sareeya jarmalka halkaas ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan jarmalka iyo soomaaliya oo ahaa xiriir aada u wanaagsan waddanka jermalka wuxuu ahaa wadamadai ugu horeeyey oo aqoonsaday soomaaliya markii xunimada qaadatay kadibna mashaariic badan ka fuliyey oo jermalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada boliska eesamaysay biyigelintii soomaaliya waxay ahaayeen waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah waxaan dooneynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo oo qalkanbaa lagu casumay waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho soomaaliya oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo maadaama hadda soomaaliya soomarata kor soo kacday dhinacii amnigan u hagaagay in maarata loo sameeyo maalgashi iyo wadaxqabsi labada dhinacah inay wada sameeyaan badan baa jirta oo lasoo geshay miidiyaha oo ahayd in maaratay arrimaha qaxootiga soomaalida odadka soomaaliya ku nool qurbaha ku nool gaar ahaan wadanka jarmalka wadanka jarmalka waxaa ku nool muwaadiin soomaaliyeed oo aada u badan oo ilaao xdenan ilaa todobaatan gaariya oo wadankaan degan kshaqaysta oo dad sharaf laah oo maaragtay oo si fiican u degan waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto dad jooga oo ayagu markaas aysan u suurto gelin inay maaratay wadankii ay la qabsadaan ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan safaaraddii la soo xariiriyeen dadkaasu dad yar bay ahaayeen dadkaasunam qofkiis markaas goosta in wadankiis ku noqdo dolada somala wafududaynysa waradia waasiiyb ajirtay oo ah dad yaro soomaaliya oo xabsiye ku jiray oo dembiye culus galay oa sharciya lahayn oo xabsiii soo dhamaystay dadayara nt hibbk noqta a s jiraawaa ntaladoladna ka wada hadlaan dadkaasn loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen waddankoodiina ay marate loogu celin lahaa loona sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen ayagiioo markaas hela nolol cusub iyo marate loo sameeyo sidii dibdejin loogu sameyn lahaa wadankoodiina ugu noqon lahaayeen marka ورك الشيء يدد قسم لقوع عليني وح ما أرت أنا شرط ماها أفكي سوق مركز دياروه إنه نقدانه ولا ما أرت ولا فوزينية ومواد سوامالية وودن السكون نقانية أفكي كل بعض هيسن حبسية دنا أستمر ولا فوزينية إنه وودن كيس دي بقول نقده وأنا لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه oo xawaarihiisu yahay abaatan migabisbercon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah